السلام الله عليكم maanta waxaynu halkan ku wadaagi doonaa faa'iidooyinka qajaarka ama khiyaarka sida intiina badan baa u taqaanaan 10 qodob qodobka koobaad qajaarku waxa uu socodsiyaa caloosha taagan ama fadhida mar walba oo aad cuntid qajaarka ama cabitaan waxa uu caloosha ka dhameeyaa qashinka fadhiga caloosha qodobka labaad waxa uu adkeeyaa lafaha ilkaha wuxuuna ka hortagaa urta bakteeriyada afka ku dhalata sidoo kale wuxuu cadeeyaa ilkaha qodobka saddexaad qajaarku wuxuu la dagaalamaa cayilka wuxuuna yareeyaa baruurta caloosha qodobka afraad qajaarku waxa uu ka hortagaa cudurka kansarka qodobka shanaad qajaarku waxa uu qurxiyaa wajiga iyo jirka marka si sax ah loo isticmaalo qodobka lixaad qajaarku waxa uu jaraa madmadowga indhaha hoostooda ku dhasha qodobka toddobaad qajaarku waxa uu jilciyaa jirka wuxuuna ka hortagaa adayga jajabka jirka qodobka sideedaad qajaarku wuxuu hoos u dhigaa dhiigkarka iyo cudurka sonkorta qodobka sagaalaad qajaarku wuxuu sufeeyaa kaliyaha wuxuuna ka hortagaa cudurrada ku dhaca kaliyaha qodobka tobnaad ee u dambeeyay barnaamijkeena waxa uu yahay qajaarku waxa uu kobciyaa oo kordhiyaa bixidda timaha bilicdooda sarena u qaada waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu aad iyo aad ku anfacay haddii aad ka heshay like-ta nagu dhiirigeli aad iyo aad baan u mahadsantahay